magaalada Hargeysa waa magaalo ballaadhan oo isku socodka dhanka adeega aanay lugtu ku suurtagelinayn iskaga kala goshto daafaha iyo bartamaha magaaladani. Waxaanad u baahan too lagama maarmaan ah inaad adeegsato ama raacdo noocyada kala duwan ee gawaadhida ee magaaladani ka adeegta. Sidaasoo ay tahay, adeegsiga baabuurta ee dhanka bulshada ayaa ilaa bilowgii magaaladani waxaa ku caan ahaa uguna adeegsi badnaa baabuurta loo yaqaan basaska noocyadooda kala duwan, kuwaasoo qabatimiya adeegsiga howl maalmeed ee magaaladani, kuwaasoo u kala goosha dacal ilaa ka dacal magaaladani. Inkastoo lagu xanto baabuurtani kuwa ugu diciifsan dhanka ilaalinta sharciga, wadada iyo xuquuqda qofka rakaabka ah oo mararka qaar ay dhex istaagaan halbowlaha wadada, ayaa haddana waxay yihiin kuwa faa'iidooyin ballaadhan oo kala gedisan u leh bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan bulshada inteeda jilicsan ee ku nool dabaqada hoose. Basaska ayaa ilaa bilowgii magaaladani ilaa hadda waxay soo mareen marxalado kala duwan. Ku dhowaad bilowgii magaaladani waxay ka adeegi jiray magaaladani basaska rakaabka ee yaryar ee loo yaqaano basaasiga. Ilaa bartamihii ilbaxnimadii magaaladan Hargeysa waxaa si weyn ula wareegay adeegsiga bulshada iyo rakaabka bulshada basaska dhaadheer oo ah kuwa hadda ka shaqeeya magaaladani. Marba marka ka dambeysa waxaa si weyn isbeddelka uu ka dhaqaale ku imanaya sicirka lagu raaco basaskan, iyagoo ka bilaabay 300 shilin, 300 shilin, 700 shilin, 1500 shilin, 1500 shilin, ilaa uu noqdo 2000 shilinka Soomaaliland oo ah sicirka rasmiga ee hadda lagu raaco, taasoo loo aaneynayo kor u kaca sicir barar ee maalinba maalinta ka dambeysa soo kordhaya. Haddaba daawada waxaa jira isbeddel ballaadhan oo aan ka mid ahayn kuwa aynu soo xusnay oo ku yimid muddooyinka u dambeeyey basaska, kaasoo u baahan in si gooniya loo xuso. Arrintaas ayaana noqonaysaa basasku waxay lahaayeen nidaam ah in basku ka koobnaado xilliyada uu shaqaynayo darawal iyo caawiye darawal oo Soomaalidu u taqaano Krishbay, kaasoo muddooyinka u dambeeyey aanay indhaha ku qabanayn isagoo hawshiisa sii haysta. Bal haddaba daawada intaynaan u gudagelin, waa maxay sababta uu weynankaasi uga hadhay baska? Mayagoo hadda qaada amaba ka qaada rakaab qiimaha ugu sarreeya ee qof bilaadan ay ka qaadi jireen? Ayaa uu darool ku waayay dhaqaale? Micid booskaasi buuxisa ayaa la waayay oo dhanka dhallinyarada ah? Mise arrin kale ayaa jira? Aynu ku horeysiino, waa maxay shaqada iyo muhiimadda uu inanka Krishbay uu hayo bulshada, darawalka iyo sidoo kale gaadhiga? Waxa weyn maxay maartay adiga waxay idin dhaxaynayaan dadkii aad qaadisteen hawshoodna ma yara, kol gaadhiga ilaalinayaan, kol waxay lacagta kaaga ururiyaan, kolna gaadhiga ku meedhayaan. Hase haatee waxa iyagu ay dooneen maxay maartay qaadkii oo ku qaaliya iyo masaarifti aad siinaysay saluugayaan, ay doonayaan maxay maartay inay dhowr gaadhi maalinta ka shaqeeyaan oo gaadhi kaliya ka koobnaanayaan. Waxyaababa hadduu intaayar ka fadhiista ayaa lab iyo ala furfuraya. Kan gaadhiga wada ma 10 gamcood buu leeyahay, maysa maaha. Yaa taayarka la bedelaya hadduu ka xumaado, yaa ugu subaya biyaha ama taanka uu ka dalooshamo. Waa iimaan xumo iyo yaqiin xumo, sidaa waxaa ka bedelay. Waa maxay sababta darawalku isaga reebay Krishiga ama uu Krishiga u raaci waayey waqti xaadirkani gaadhiga? Waxaan wuxuu u raaci waayey horta sixir bar baa meesha soo falan karaa. Kaalintii shidaalka ka reebtay inankii 10 litre naaftada waxaan laga siiyaa 7 isaguna wuxuu doonayay inuu qaato 50 laana soo ma fahmi. Marka waxa kaalintii waxa ka saartay shidaalka sixir bararka maalintii walba halow telefoon bay kaalmo ku sheekaystaan, ninka naga dhima 2000 shilin naga dhima, ninka waa la ganaaxa. Waxa ganaaxa ninka ugu gudoomiyaha kaalinta ganaaxiya. Waxa u kalifay iimaan xumo kuwan basaska wata iya 900 bay baxaan ka gaadhi kale 100 bay u geenayaa. 100 cunaya 100 herkiisa buu geenayaa. Ka baska wata ayaa waxaas oo dhan ugu sababa kii gaadhiga lahaana u geemaayo. Gaadhiga hadduu wax gelinayo ciil lama qabeen, isagii baa cunaya herkiisa 100 geenaya, 100 cunaya iyaga. Sababta ugu sababta labaad waa bulshada. Haddii ay bedeli lahaayeen arrinta waxba iska bedeli laha. Sideese bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani u arkaan basaska ay raacayaan ee bilaa Krishayga ayaa si qabta shaqadii uu qaban jiray inankaasi madarawalka mise bulshada? Baska bilaa Krishbay waxaan arkaa inay khalad tahay, sababtoo ah magaranaysa Krishbaygu wax yarba ka qaadanayaa waxaas yarun bay iman hor ka qaadanayaan qoob basaska wadaay. Basaska waa raaca berigii hore Krishbayadu way ka shaqayn jireen, lacagta way soo ururin jireen iminka. Laakiin waxaan arkay bas kasta oo aan fuulay waxaan arkay Krishbay aana saarnayn oo aana ka shaqaynayn ayaan arkay. Teeda labaad waxaan arkay dadka jamaca ee rakaabka inay lacagta soo ururiyaan kadib ay dirarka u dhibaan. Bulshada lacagta soo ururisa, laakiin dee
dhibkeedii dheefteedaba way leedahay. Awalan qofbaa kuwaniya saad baan dirayaa. Hebel hebel ma tahay, tusaale maxamed care ma tahay, haa wuu ka noqonaya. Hadhowtuna waa la murmayaa. Mushkuladda ugu weyn imika basaska haysta waxa weyaan oo kowka saadka. arrintani guud ahaan ba ku timi basasku haddii ay sii socoto ma la oran karaa waxay qayb ka qaadanaysaa shaqo la'aanta haysata dhalinyarada reer Soomaaliland waa loo arki karaa dabcan waa loo arki karaa marka waa in shaqo loo abuuraa ama ganacsatada inay wax taraan nin walba ganacsi ah oo haysta inuu dadka caawiyo dhalinyarada soo dhaweeyo wax u dhiibto ayaa fiican mee loo ma arki karo waxa weyaan basasku krishboy la'aanta horta horta marka runta laga hadlo waxba yaan been laga runta lagama baydhbaadhiyo basayaashina way soo eegayaan arrintaas waxay ku salaysan tahay arrin dhaqaale dadweynaha waxaa leeyahay haddaad doonaysaa inay krishboydu shaqeeyaan iyo dowladdaba iyo basaska lacagta loo yar kordhiyo arrintan ayaa guud ahaanba haddii ay sii socoto waxay noqon kartaa arrin ragaadisa dhalinyarada taasi oo abuurta shaqo la'aan ee dhalinyarada soo food saarta وخضر اسماعيل محمد خضر دنبار يوليو مصطفى افغانكا مقبهية عالمية بدعة 40 في مقالة هرقيسة